waxa maalintii labaad si toos ah uga socotay howlka sahal munaasabada bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed oo ay qabanqaabadiisa leedahay shirkadda Hormuud Telecom, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare, macaamiisha shirkadda, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Bandhigga oo maanta ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa howlka sahal soo buux dhaafiyey boqolaal dadweyne ah si ay marag uga noqdaan khudbadaha iyo doodaha qiimaha badan ee lagu soo bandhigayo munaasabada guuleystayaasha Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaa hadalka bilaabay oo daahfuray maalintii labaad bandhigga Bashiir Cabdullaahi Sahal oo ka mid ah boorka shirkadda. Waxa uuna ku dheeraaday aas-aaskii iyo duruufihii adkaa ee ay ku soo shaqeeyeen maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Hormuud. Maadaas Allah subxaanahu wa ta'aala ka sokow, waan jeclahay inaan halka ammaan uga jeediyo, ammaan iyo bogaadin aan uga jeediyo aasaasayaashii iyo dadkii iska lahaa fikradda shirkaddan weyn lagu aasaasay oo maanta sabab u noqday kumanaan kun oo qof inay ka shaqaynayaan adeegyo aad u badan oo dadku ay baahi u qabeen ay bixinayaan. Dadkii iska lahaa fikirkaas iyo hal abuurkaas ayaan jeclahay inaan u jeediyo bogaadin iyo ammaan iyo mahadcelin intaba. Waxaan kaloo jeclahay inaan sidoo kale u bogaadiyo maamulkii sharafta lahaa, halwadeennadii iyo shaqaalihii shirkadda Hormuud ee u soo dhabar adeegay muddadaas 20-ka sana, duruufihii dalka soo maray isla markaana ka mira dhaliyey oo maanta heerka ay taagan tahay soo gaarsiiyey Alla subxaanahu wa tacaala ka sokow, ayaga uu sabab uga dhigay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, macaamiishii sharafta lahayd ee muddada intaas la eg nala soo dhabar adeegay, na taageeray, na dhiirigeliyey, na difaacay, ayagana waa u mahadcelinayaa. Ilaahay waxaan leeyahay ajirkiina ha weynay. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago dhacdooyin muuqaalkooda markii la cabiro aad dareemi kartaan waxa la soo maray. Masalan, waxaan xasuusanahay maalin soddon qof oo keliya xaflad loogu sameeyey in ay qaateen ama ay ka mid noqdeen macaamiisha shirkadda. Soddon qof ayaa xaflad loo sameeyey oo ah soddonkii qof oo mobile Soomaaliya ugu horreeya ka qaata. Maalinkaas ayaan soo marnay. Maanta waxaad dareemi kartaan imise milyan oo Soomaaliya ayaa haysta adeeg isgaarsiin. Sheikh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo hadal guubaabo iyo hambalyo isugu jiray goobta ka jeediyey ayaa sheegay inay tahay in Alla lagu shukriyo. Alxamdulillaahi ilaahay aa mahadle subxaanahu wa tacaalaa xuluurkan ballaaran nagu soo kulmiyey annagoo ah dad muslimiina oo ummatul muxammada. Maanta waxa weeye maalin oo shukri ah sanad guurada taariikhda maaragtay shirkadda Hormuud ka soo wareegatay, oo haddii la fiiriyo waqtigu waqti yar uu yahay, laakiin alxamdulillaahi ilaahay mahadiisa ay tahay nicmo weyn oo ballaaran oo iyo horumar ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey ummadda dhammaanteed Soomaalidan waa dhihi karnaa. Marka barnaamijkan la soo abaabulay oo sidaan dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo dhan uga soo wada qayb galeen, waxaa la dhihi karaa waa shukrigii nicmada weeye. Shukru nicma weeye, waa nicmada Ilaahay oo lagu shukriyo. Shukrigaasna waxaa ku yimiday ziyaadada la helay iyo quruxda iyo wanaagga oo qof kasta oo Soomaaliyeed dal iyo dibad ha jooge gurigiisa ugu tagtay.
waxaan aad iyo aad maaragtay ugu hambalyeyhaynaa howl wadeenka hawshan wada oo heer iyo habeen u taagan oo dhibaato iyo wax kasta soo maray inay maanta ay joogaan dadaal iyo shukri ilaahay ku shukriyeen in ilaahay ziyaade ina siiyey ziyaadadii maanta ay muuqato marka alxamdulilaahi allaha siyaadiyaan leenahay insha allahu tacala allaha noo siyaadsho qof gaarahoo loogu duceyahay ma jirto laakiin annaga dhamma isu duceyhayna maxaa yeele nacfiga waa wada haysanaa haddaan ilaahay ku shukrinayna insha allahu tacaala waana ku shukrinaynaa falilaahi alxamdu washukru agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee banaadir oo ka hadashay bandhigga ayaa markii ay u mahad celisay hormuud telecom iyo isgarabtaagii ay u samaysay waxa ay si qiiro leh uga codsatay ganacsatada in ay damaanad qaadaan shidaalka uu ku shaqeeyo isbitaal banaadir runtii mar kelmado kuma qeexi karo garab istaaga iyo hiilada hormuud ee isbitaalada dalka si gaar aha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka isbitaalka maskiin kalkaalaha isbitaalka u hiiliyaha hooyada isbitaalka u hooliyaha caruurta soomaaliyeed ee isbitaalka banaadir oo runtii markii ay dowladda la wareegtay si deg deg ah waxaa ku soo gaaray shirkadda hormuud oo runtii maxaa qabtiin iyo maxaa idiin socda nagu tiri runtii abaal bad ah iyo abaal badanba waan u haynaa dadkooda ayay gashteen waxyaalaha haddii aan taabto ay ka qabteen adeegyada caafimaadka waxaa ka mid ah gurmadkii xilligii COVID-19-ka oo COVID-19-ka u yimid waxyaalaha ay si deg deg ah uga qayb qaateen waxaa ka mid ah waxa waddanka ka dhacay oksijiin la-aan laba kambani ayaa oksijiinka waddanka sameynayay labadii oksijiinna waxaa fuulay culayska waddanka dhan oo runtii jaam aad ah ayaa fuulay habeen ka mid a ayaa waxaa istaagtay shirkadda oksijiinka sameynaysay madaxda hormuud oo maqashay ayaa si deg deg ah uga jawaabtay oo tiri kolay bulshada meediyaha waa la socoteen 1000 oo deg deg ah iyo 1500 oo haddana gadaal ay kaga sii dareen markii ay ku filnaaweysay bukaanada jooga iyo haamanka meesha la geeyey ayay ku sii dareen 2500 waxay ka jawaabtay inta broseska deynta la bixinayay waxaana ku badbaaday alxamdulilaah dad badan haddii aan dhaho hormuud wixii ay qabatay ayaan sheegaa call centerkii kulli dayactirkii 4 qeybood oo 200 sariir la seexin karo kulli maanta sawirada arkayso iyo quruxda aad arkayso waa 50% hormuud salaam foundation ajir iyo xasanaad allah ka siiyo ugu dambeyntii guddoomiyaha shirkadda hormuud telecom axmed maxamuud yuusuf oo ka qiirooday xaaladda isbitaal banaadir iyo baahida shidaal la-aanta ah ee ka jirta ayaa ballan qaaday in shirkadda hormuud ay bixinayso muddo 1 sano ah shidaalka ku baxaya isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee banaadir iyo xarunta dhexe ee oksijiinka isbitaalka dhibaatada iyo culayska isbitaalka banaadir isbitaalka banaadir ee dhallaanka iyo hooyada oo hooyo intaan oo iyo inta dhiman iyo inta dhimataba hooyadii dhashay iyo dhallaankii oo annagaha iyo kuwiina daba jooga iyo kuwaan dhalnay ay ku dhibaataysan yihiin oo ka ooyiyey dacdarada ay ku og tahay isbitaalkaas annaguna runtii waa oynay calooshaan ka oynay ilin baa naga timid marka fartuun waxaan u ballan qaadaynaa 1 sano ilaahay idankiis shidaalka matoorka inuu socdo hal sano shidaalka matoorka inuu socdo cabdullaahi foundation oo salaam hormuud foundation ka ah guddoomiyana aada iyo aad baad aan maaragtay kaaga mahad celinaynaa shirkaddana aad u sharaftay in fartuun ay tiraahdo wasiirkaygii caafimaadka waxaa noqday cabdullaahi oo ku soo ooyaa farxaday noo tahay
waxaan kala rabnaa kugu bishaareyna fartoon staalkii aan dhisnay oo shirkadu dhistay ee dhallaanka in oksijiinka centralise laga dhigayo oo ay socoto. waxaa kale oo runtii aad ugu farxay oo cabdullaahi uu hadda igu wargeliyey oo kubeytariska qalbi ka dhinaa inuu yimid loona dhammaystiraayo. fartuun oo ah gabar dhalinyaro ah dhakhtarad ah yar, yacni mas-uuliyadda intaa leeg oo ay hayso waa wax weyn. ha loo hambalyeeyo, hana loo duceeyo.